شرعي أيه هز في نمدي حالي واحد ما بشرك وبشرعي ده كل ما ضيع ويا بركة العيار يعني قبت معلمين تكوحة وصر ريا هوري الكلا اللي جها لوس إنريك ديوغو سيموني سندي سيدان هو صور دما باستعمال الدجال مسكحات حيل اللي جوتش الحالة ده وحساس هو حالة هوري الكلا اللي جها نك وجوري الثقافة هوري استعجي وحا وها سيموني كاسو إسكود يين وكوحد سكاي لاريا واحد عاجز حيل عاجز بدن كسر ريا هي حالة ضعيفة حيل عيارات كان دمات كيسا ديوغو سيمان أيه يري. Lo importante ganar por nosotros mismos. Sadokta Haybaniga May Ninka had la Kiyasa, Wahanka had la Waha Maskahe Kuchera, Awasiwali, Awadakin la Kiyasa, Etakugu, Sankarta, Hurialka, Keri Anaga Wahanka Fekraina, and Dirata Sarma Kulamadena, Nago and Hagin, Wahakudayako Hakale. I saw other Kasi Watana Waha, Yuria, Tudida, Garan, which are doing Kalayara, Kabelo, Yusago Yuri, Wahangar, which are doing Kiwahan and Melfi, and Kachuna Champion League, Wahankari, Kafikir, and Nawahan, Saman Karno, and Garnaher, Kangari, Karnoles, Nago Mahayanko Hakale. Look at him, menos presupuesto. Danka kala sanadin siidan ayaa aninki labaad waxana wasi macquul ah waxa ay cadayska saaran kooxaysa asagoo sheegayna in isay ka walwalsanay waxa ka badan kulanka Villarreal waxana u yiri un partido que tenemos que hacer el máximo como si anaga ahaan arinta ugu wanaagsan waa inay ka fikirna kulanka Villarreal kadibna Rayo Vallecano kadibna Man City kadibna kulanka xiga kadibna kulanka kala sada ayaan ku wadnaa que tenemos que Lewis Henrik oo ah macallinka hoggaamiyasha haatan ee horyaalka Barcelona ayaa ka kan ugu dambeeyay oo ka hadlay waxana uu yiri No creo que haya habido un ritmo bajo de partido. Waxaan qiyaasayaa inaan dabcinay xoogaa laakiin wali waxaan ku tirsanahay nafteena tartanka horyaalka waa mid adag waa mid aan haatan anaga gacanta ku hayno asagoo isku dayay inuu ku xisa ku qanayo iska ilaabitaankiina tirjoonkii xumaa ee waayaha soo maray waxaana uu yiri wax waliba oo dhaca waxaan hubaa inaan noqon doono horyaalka cidda ku guuleysan karta shaki kama qaba midaas laakiin taas macnaheedu ma ahan inaan halkan iska fadhino oo nirnirana waxaan qaadaynaa horyaalka La Ligaha danka kala kooda horyaalka ayaa garoonkeega Santiago Bernabeu ku soo dhaweynaya sakooda inta afraadka ka jirtay horyaalka La Liga Villarreal iyadoo maanka ku haysa qayb ka mid ah natiijada kulamada kooxaha ay xafirtamayeen Barca iyo Atletico ay kulamada ugu safar u tagayaan Deportivo iyo Atletico Bilbao wararka labada kooxeed waa Realka iyo Villarreal Realka ayaa kulankan weyn doonta adeega xidiga Gareth Bale oo dhaawac ku yara seegay kulankan Dan Carvajal oo ganac ku seegay Pepe oo asna dhaawac ku maqan halka Villarreal ay ka maqan doonaan xidiga kale ah Masic iyo Costa Pina Castilla iyo Soldado kuwaas oo dhamaanba qaba dhaawac yar yar dhanka kale kooda Barcelona ayaa wajihi doonta kooda Deportivo iyagoo ku jira qaab yareedka ugu xima tan iyo markii uu Messi kaliya 19 jir ahaa waxayna kaliya hal dhibic ka heleen afartii kulan ee ugu dambeeyay Matheus Sandro Ramirez iyo Thomas Farmalen ayaa dhamaan saaga doona kulankan ayagoo arta Turan oo shaki weyn ku jiro halka Gerard Pique uu ka ganaaxan yahay waxay ku safreen shan ciyaartoy oo Barca Rafinha Alcantara ayaa taamu noqon doona kulankan